wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya ayaa war saxaafadeed waxa ay ka soo saartay doorashooyinka baarlamaanka iyo muddaxalaadka madaxda dowlad goboleedka galmudug xilli weli uu jiro khilaaf ku dhexeeya madaxda dowladda federaalka soomaaliya iyo madaxweynaha maamulkaas axmed ducaale geela xaaf war saxaafadeedka ayaa waxaa sidoo kale loogu baaqay ama lagu iclaamiyey shir dib u heshiisiin ah loo qabanayo bulshada ku nool deegaanada maamulka galmudug si loo xaliyo khilaafka madaxda galmudug islamarkaa la magacaabayo guddi farsame oo daadihiya qabashada shirkaas war saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa waxaa lagu yiri wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dib u heshiisiinta xukuumadda soomaaliya oo gudanaysa waajibaadka dastuuriga ah ee kaga aadan hirgelinta doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxda galmudug waxa ay u baaqaysaa madaxda dowlad goboleedka galmudug in doorashooyinkaas lagu qabto muddadii loo asteeyey si loo xaqiijiyo hannaan doorasho oo hufan kala turjumaysa dimuqraadiyadda iyo tartanka furan oo ay ku tilmaantay inay tahay galmudug wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dib u heshiisiinta iyadoo garowsan muhiimadda uu leeyahay wadatashiga iyo midnimada bulshada deegaanada galmudug waxa ay ku baaqaysaa shir dib heshiisiineed oo isugu yimaadaan dhammaan waxgaradka iyo hoggaanka dhaqanka galmudug oo lagu xaliyo arrimaha dowlad goboleedka laguna magacaabo guddi farsamo oo daadihiya qabanqaabada shirkaas wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dib heshiisiinta iyada oo tixgelinaysa muddaxilheynta dastuuriga ah ee madaxda galmudug oo ku eg 4 bisha July ama luulyo sanadka 2019 waxa ay soo jeedinaysaa in si deg deg ah loogu wada shaqeeyo dhammaystirka hannaanka dimuqraadiyadeed ee doorashada iyo inay ka qabsanto nabad iyo weliba hufnaan ugu dambeyntii waxaa bogaadin mudan dadaalada wadajirka ee bulshada iyo waxgaradka galmudug ay ku bixinayaan horumarka iyo xaqiijinta himilooyinkooda ku aadan galmudug horumarsan oo ku jiro nidaam hanaqaada ayaa lagu soo gabagabeeyey war saxaafeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee soomaaliya tallaabadan markii laga soo tago ayaa waxaa xusid mudan in weli madaxda sare ee galmudug uu horeeyo madaxweyne axmed ducaale geela xaaf iyo madaxda dowladda federaalka soomaaliya weli khilaafkooda uu jiro sidoo kalena hoggaanka uu sareeya galmudug sida madaxweyne xaaf madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka maamulka galmudug uu weli khilaaf ku jiro islamarkaana ay kala degan yihiin magaalooyinka dhuuso mareeb oo ay ku sugan yihiin madaxweyne xaaf iyo xubnihii ahlusun ee ku biiray galmudug ugu horeeyo madaxa xukuumadda maamulkaas maxamed shaakir cali xasan halka madaxweyne ku-xigeenka maamulka galmudug iyo guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaas cali gacal casir ee iyana fariisin ka sameysteen magaalada cadaada oo gobolka galgaduud oo dhammaantood oo wada ah galgaduud waa dhuuso mareeb iyo cadaado iyo mid kale ku eedeynayo inuu sabab u yahay khilaafka xilligan ka dhexeeya ama arrimaha dhibaatooyin ka jira ee deegaanada maamulka galmudug galmudug ayaa madaxdeeda ugu sareysa sida madaxweyne xaaf wuxuu aaminsan yahay in mudaxareedkiisa ay wax badan ka harsan tahay islamarkaana markii la gaaro sanada 2022 qabsoomi doonta doorashada madaxnitinimo ee maamulka galmudug halka dowladda federaalka soomaaliya dhankada ay sheegtay in bisha juulaay ee soo socota ee sanadkan la qabanayo doorashada madaxtinimo ee maamulka galmudug waa hagaag wixii waraaya ka soo baxa arrintan iyo weliba waxa ay ka yidhaahdaanba xubnaha hadda mudaxileedkooda la shaaciyey ee madaxweyne xaaf iyo maamulka intiisa kalaba waxa ay arrintani kaga falceliyaan isla wararkeena dambe iyo bartan internetkan ku leenahay ee radiorisala.com halkaas aan kugu soo gudbin doona macluumaad walba oo kusaya arrimaha doorashada galmudug iyo jubbaland oo markan marxalada doorasho wajahaya dowladda kenya waxay daneynaysaa in golaha ammaanka ee qaramada midoobay ay soo farageliyaan khilaafka badda ee u dhexeeya dalalka soomaaliya iyo kenya kaasoo hadda u muddo in uu sii idlaanayo dowladda kenya ayaa raadinaysa in golaha ammaanka ee qaramada midoobay soo farageliyo muranka badda ee kala dhexeeya dowladda soomaaliya xogeyaha guud ee golaha ammaanka ee qaramada midoobay antonio guterres ayaa si aan rasmi ahayn arrintan golaha ammaanka u gudbiyey sida hadda dowladda kenya qudhedo ay baahisay ama ay sheegayso ila xiriir muranka xadka ee u dhexeeya soomaaliya iyo kenya maadaama kenya ay sheegayso in hadda uusan jirin xasilooni siyaasadeed ee amniga gobolka xogeyaha qaramada midoobay ayaa toddobaad ka hor
muhiimadda amaanka gobolka uu leeyahay weliba muranka xadka badda ee labada dowladood kala shiray xubnaha golaha amaanka, ayay tiri wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya Monica Juma oo warbaahinta kula hadashay magaalada Nairobi. Kenya ayaa ku doodaysa in haddii Soomaaliya kaga guulaysato dacwadda badda, dalal badan oo ku yaala qaaradda Afrika ay saameyn ku yeelan karto xadka ay wadaagaan sida Kenya hadda ay ku doodayso. Waxay aaminsan tahay dowladda Kenya ayaa lagu yiri arrintan inay saameyn doonto xadka badda ay wadaagaan dalalka Kenya, Tanzania, Mozambique iyo weliba wadamo kale oo South Africa ay ku jirto. Dowladda Kenya ayaa ka baqaysa in ay lumin doonto dhul ballaaran oo muhiim ah oo dalkeeda haddii lagu guuleysto dacwadda badda ee maxkamadda caalamiga ICJ ka taala oo hadda loo badinayo in ay Soomaaliya ku guuleysan karto. Waxay saxaafadda Kenya ay daabacayaan in dowladda Kenya ay ka shakisan tahay dhexdhexaadnimada madaxweynaha maxkamadda caalamiga ICJ Cabdiqawi Axmed Yuusuf oo ah muwaadin Soomaaliyeed. Dowladda Kenya waxa ay dhowaan ku eedeysay dowladda Norway iyo Britain ba inay la safteen Soomaaliya aysan dhexdhexaad ka ahayn wax walba oo qusaya arrimaha ee suudinta labada dowladood ee hadda muranka uu ka taagan yahay. Dowladda Kenya waxay walaac badan ka muujinaysaa in wax rajaysan ka qabin natiijada ugu dambeyn la filayo dhammaadka sanadka 2020 ee maxkamadda caalamiga ICJ ka soo bixi karta muranka badda. Dowladda Kenya waxay sameynaysaa ficil walba hadda ay ku muujinayso in ay cadaadis ku saarto dowladda si ay u yaraan arrinta badda lagala laabto. Inkastoo dowladda Soomaaliya sheegtay in marnaysan gorgortan ka geli doonin biyaha Soomaaliya. Wararka kale subaxnimada waxaa ku jira xubnaha xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya Saaki waxay kulanay ku leeyihiin xarunta golaha shacabka, sidoo kale xubnaha aqalka sare maanta waxay ku shirayaan isla aqalkooda. Xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta oo arbaca ah waxa ay xarunta golaha shacabka ay ku leeyihiin kalfadhiyada caadiga ahaa. Ajendaha kulanka maanta ayaa waxa uu yahay akhrinta saddexaad ee hindisa sharciyeedka maamulka maaliyadda, waxaana kulankan goobjoog ka noqon doona xubno ka socda wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ugu horreeya wasiirka wasaaraddaas ee Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Bayle. Xubnaha golaha shacabka ayaa xalin lagu wargeliyey inuu jiro kulanka golaha shacabka, islamarkaana loo baahan yahay inay soo xadaraan waqtiga loogu talagalay. Kulamadii ugu dambeeyay ama kulankii ugu dambeeyay Isniinta ayaa shan xildhibaanada ayaa akhrinta koowaad waxa ay marsiyeen wax ka beddelka sharciga iibka qaranka, iyadoo xildhibaanada sidoo kale loo qeybiyay sharciga dhismaha waa sharciga dhismaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa, kaasoo ilaa haddan weli baarlamaankuusan marsiin heerarkii sharcigaas uu mari lahaa. Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya inta ay ku sugiyeen ama inta uu kalfadhiga shanaad uu socdo waxay meel mariyeen ajendiyaal loora, kuwana weliba uu horyaalaa baarlamaanka. Arrimaha Jubbaland ee dilalkaasi ka dhacay wasaaradda amniga oo musharaxiinta ugu digtay inay carqaladeeyaan aan eegi doonaan, laakiin waxaan ka hormarinayaa madaxweynaha Soomaaliya waxa uu magacaabay agaasimo ku-xigeenka Villa Soomaaliya xilli toddobaadyo ka horna la magacaabay agaasimaha Villa Soomaaliya. Ali Xasan ayaa sii dhameystiraya. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa magacaabay agaasimo ku-xigeenka madaxtooyada Villa Soomaaliya, iyadoo uu noqon doono agaasimo ku-xigeenkii shanaad ee soo maray madaxtooyada labadii sano ee madaxweynaha uu xafiiska joogo. Wareegta ka soo baxda xafiiska madaxweyne Farmaajo ayaa Cabdullaahi Sheekh Cabdikariin Yuusuf loogu magacaabay agaasimo ku-xigeenka guud ee madaxtooyada, iyadoo uu la shaqeyn doono agaasimaha madaxtooyada Injineer Nuur Fursada oo bil ka hor la magacaabay. Agaasimo ku-xigeenka labaad ayaa hawshiisa waxay noqon doontaa maamulkii maaliyadda madaxtooyada oo horay ee gacanta ugu jirtay wiil wadaar u ahaa madaxweyne Farmaajo, kaasoo awood badan ku lahaa madaxtooyada horena ay cabashooyin badan ay uga yimaadeen. Labadii sano ee la soo dhaafay, hawsha madaxtooyada Villa Soomaaliya ahayd mid aan fadhin, waxa isku bedeshay ilaa shan agaasimo iyo shan agaasimo ku-xigeen, waxaana madaxtooyada oo ah halka dalka looga arimay ay ahayd hawsheeda mid jaantaaragon ah. Madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa ka jiray kooxo isku hayay awoodda maamulka siyaasadda iyo dhaqaalaha, waxaana kooxda ugu awood badan hogaaminayay nin lagu magacaabo Cabdirasaaq Caato oo ku magacaabnaa agaasimo ku-xigeenka madaxtooyada, isla markaana isticmaalayay awoodda agaasimihii hore ee madaxtooyada Doktor Eso Aamin Saciid. Agaasinka cusub ee madaxtooyada ayaa la filayaa inay ka saaraan madaxtooyada kala guurka ay ku jirto iyo saldhigasho la-aanta, taasoo sabab u noqotay in muddo laba sano gudahood ah ay soo maraan 10 xubnood oo isugu jiray agaasimiyaal iyo agaasim ku-xigeeno. Markana Jubbaland, magaaladaas xalay waxaa lagu dilay askari ka tirsan ciidanka booliiska, sidoo kale habeen hore waxaa lagu dilay magaaladaasi nabadoon caan ka ahaa. Wasiirka amniga waxa uu ka hadlay falalka la xiriira amni darada
ee ku sii kordhaya magaalada. Wararkii ugu dambeeyay magaalada Kismaayo kale waxay sheegeen koox hubaysan xalay magaalada Kismaayo bartamaheed ay ku toogteen sarkaal ka tirsan waa askari ka tirsan ciidanka booliiska. Askarigan waxaa lagu dilay bar kontrool oo ku sugnaa xilligaas oo ku baaraya gaadiidka kuna hubinaya ammaanka magaalada. ciidamada ammaanka ee Jubbaland oo halkaas tagen waxay bilaabeen howlgal ay ku baadigoobayaan ugu dambeysa waa ay ku guuldareysteen natiijada howlgalkan waxaase ciidamada booliisku ay shaaciyeen in rag dilka geystay ku baxsadeen mooto ay wateen dad ku sugnaa magaalada Kismaayo waxay noo sheegeen in ciidamadu ay baaris ay sameeyeen laakiin natiijadan ka soo bixin isla habeen hore magaaladaas waxaa ka dhacay dil loo geystay nabadon caan ka ah magaalada oo dadka reer Kismaayana aad ay ula yaabayeen falalka dilalka ma labada habeen ugu dambeysay magaalada ka dhacaya dhinaca kale wasiirka amniga ee Jubbaland janan waxa uu warbaahinta u sheegay ama muujiyay in musharaxiintu ay wali carqaladeen ay ku hayaan amniga wuxuuna sheegay in mararka qaar la handadayo lana aflagaadeenayo ciidanka ammaanka Jubbaland ee ku sugan magaalada Kismaayo wasiirka amniga waxa uu sheegay in musharax walba la doonayo in ololihiisa siyaasadeed ee dhanka musharaxnimada uu qabsado laakiin uusan lidi ku naqan ammaanka magaalada iyo in aan la handadin oo la aflagaadin ciidanka sugaya amniga.